waxaan idiin soo gudbinayaa safarka aan ugu bixinay geela aroornimo hore salaad subax markii laga soo baxay bas ka raacnay magaalada Nakuru 40 daqiiqo aan sii saareen kadib waxaan tagnay tuulo la yiraahdo Mogoti oo aan uga degnay baski halkan waxa ka bilaaban doona safar mooto ah mootadaas ayaan ku dhacnay ma garanaysaa geeli ba u sii jahaysanay mootadan waxa sii saaraan doona hal saac iyo wax la jira saa u soconay ba geelaas wadada lagu qabsado mootooyinkaas wadana rag waa badan yahay ma fahamsan kasii gudubnay qadar 20 daqiiqo aan sii soconay wadada ayaa hadana naga luntay baadi goob dheer kadib oo wadada ku helay safarkeena ayaa sii wadana maskaas ka qayoofsanay oo jeedaan waa ka aragtaan mootooyinkan waa kuwa xage ma garanaysaa safar dheer oo aan mootooyinka soo saarnayn oo kaliya iyo daal inoo ahaa halkaan ayaa mootooyinka istaageen waxa la yiri meeshaan inta ka dambaysa waa lugeynasaan 10 kilomitir ayaa idin hartay xiliyihiina yaqiin ayaa maalasaan gabar halkaan xurfo jirgaama ka dhaansanaysa ayaa u nimi midkaas ila socdo waa mid masay ah waa kuwii mootooyinkana waday alashan ilaa uu meeshii noo sheego ama tilmaan saxana siiyo ma noqon karo lacag buu naga soo qaatay gabadhan u nimi wixii geelaas waa garanaya meesha ku xareysan yahay laakiin nooma dhawa waan ida caawinaya waan idin geenaya anigoo wax lacag idin ka qaadanayn alashan ahsan iyo gobonimo ay noo sameysay kadib gabadhii ayaa halkan naga xaysay juwaanada mustayaasha caaw ku saxan lahayn ma noogu jira iyo go'yaashi geel xoradii baa loo socdaayo la iskuma jaxjaxo geela waxa hawad ku siin salama arko waxa cun lahayd dabka u tuuranaya xaniyahaaga fuulasa ma fahanteen juwaankaas hadda marka waxaan caaw hawan lahayn baa noogu jira oo tafayna hal yiraahdo lakala dheeray orodna ma maqal jirteen taasa buurka hadda madaxa soo dhiibtay buurka maanta olyada iyo saliid isku dara hore buurka uu ku yeelay waxaan moodaa tahriibayaal inaan nahay juwaanadeena wadana gabadhaasa welina wada buurta waxay markii la fuulo wax aad tiriba ada ismaqli waayay safar dheer oo aan soo galay oo carra soo jibaaxnay kadib geela ayaa u nimi waa nagaas ka caana dhamayna alxamdulillah ayaa leenahay war meeshaan geelu ma dhawaa inta geel loo soo maray xisaab ma leh ninba waxa la yiri hilib intee u martaa markaas inta kabahay iga soo celiyaan anigu hadda waxaan caana geel u maraa inta ma garanaysaa kabahay aan iga soo celiyaan guuleysta idin leenahay sharaf iyo karaamo